iyadoo maalmadii shalay ay ku wada saxiixdeen gudigii wada hadalka maamulka khaatimey Soomaaliland magaalada Hargeysa qodobbe lagu heshiiyay isla markaana laga baahiyay dhammaan warbaahinada kala duwan ee Soomaaliyeed ayaa waxa maanta ka hadlay garaad jaamac garaad Cali oo ku sugan magaalada Dubai ee waddanka Isagoga Imaaraadka Carabta ayaa si weyn uga soo horjeestay waxaana uu sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid aan waxba ka jirin isla markaana maamulka khaatima uu garabnay wixii lagu heshiiyay garaadka oo ka hadlay qodobadaas ayaa yidhi go'aamadii ka soo baxay Hargeysa waxa igu kalifaya waxa weeye mudarrada iyo dibka iiga muuqda oo aan ka seexan kari waayey inaan la seexdo igu barido ilaahay haduu ku roon yahay ay naftaydu ogolaan weyday si kale haddaan u dhigo go'aamada ka soo baxay Hargeysa maamulka khaatuma masuuliyiintii meesha ka marayay ay ogolaadeen ama soo qaadeen ma aha kuwa ka turjumaya danihii dadkani ay lahaayeen, ma aha kuwa matalaya wixii aanu u dirsanay, ma aha kuwa ay annaga noo soo qaadeen, ma aha mid baabi'inaysa ama daweynaysa ama dhayaysa dhibaatooyinkii dadka reer khaatuma ay qabeen ee loo samaystay maamulka khaatumo ee odayaashan ama madaxweynaha ahaato ama guddoomiye baarlamaan ha ahaato ama mas-uuliyiinta kale ee meesha maraysay ha ahaatee aan u igmanay. Haddii aan sii bayaamiyo dadkani reer khaatumo axdigoodii iyo axdi qarameedkoodii iyo dastuurkoodii ay lahaayeen qodobadan meesha ka soo baxay waa kuwa ka hor imaanaya liddi ku ah burburinaya dadka reer khaatumo. Ujeedooyinka ay khaatumo u samaysteen waxaa kow ka ah in ay dalkooda iyo taladooda ay u madax bannaanaadaan, inay iyagu leeyihiin inaan reer Sheekh Isxaaqna ugu talin kuna liqin uguna biirin kagana mid ahaan waxa Hargeysa laga soo yeedhiyeyna ayan lagu sandulayn, ayan Hargeysana u daba fadhiisan martina ugu noqon, qaybna ayan ka sugin ama ayan ka tabanayn wax qayba. Haddii aan insha Allahu ta'ala carada iyo niyad jabku uusan iqaadin, waxaan ku soo ururin lahaa qodobka dadkan waxa ay u samaysteen khaatumo ay dalkooda iyo taladooda u madax bannaanadaan. Taasi ma ay jirto, meesha kuma qorra, kama ayan soo bixin, kama muuqato, xitaa laguma tala jiro. Taasna weeye ta dad badan oo aanu jecelahay, wiilasha wiilashaan ugu jeclayn, dadka dadkaan ugu jeclayn, ilaahay haduu ku roon yahay colaadda intaa la eg ee dhowrka kun ee nin ay u dhimatay, waxay u dhimanayeen waxay ahayd taladooda iyo deegaankooda inay u madax bannaanaadaan, period. Ma ahayn qayb Hargeysa laga doonayay, ma ahayn ilaahay ku roon yahay wasiirro nooga maqnaa, ma ahayn ilaahay ku roon yahay baarlamaan la furayo, ma ahayn ilaahay ku roon yahay arrimo kale oo ilaahay ku roon yahay martidii markii horeba joogtay aanu dusha marti kale oo ku siyaada aanu ku noqonayno. Arrintaas iyo qodobada iyo dastuur baa la furayaa iyo qayb iyo cadaalad Soomaaliland loo dhan yahay wuxuu si toosa qodobadaasi waxay si toosa uga hor imaanayaan dastuurkii khaatumo ee sheegayay in dadkani taladooda iyo deegaankooda ay iyagu leeyihiin, cidna ayan u daba fadhiisanayn. Garaad, adigoo aad u mahadsan, haddii aan su'aal ku weydiiyo madaxweyne Cali Khaliifka Laydhiyo xubnaha maamulkiisa ku weheliya, waxaad muujisay maalmihii ugu dambeeyey siyaasada maamulka uu mas-uul ka yahay isla markaana maamulka aad u daba fadhidaan. Daba garaad, maxay noqonaysaa maamulkii markii shirkii ay galeen oo qodobadii heshiiyeen wixii soo saareen, haddii aad ka hor timaadeen maxay noqonaysaa?
المدحوين علي خليف ويقرب تاقنا قلبتي آن لها قلني من ننا كلا ترتمي ماينو تيبا أنو كتاقن نحي المرتيدي هرقيسة مركي هربا چوك تيبا أنان لحاين وحان لوقي بيو مد عصوبة أنان نقونين إلا يدو كورو يحي باشا ريار شيح إسحاق وحا إلا يدحيب أنان قيب كدونين dulka iyaga baanan raali ku ahayn wiil reesh xisxaaqi in uu qori uu ku haysto ilaahay uu ku rooyay intii horena saasay u dhimatay hadii ay noqotana in kala oo farabadan ay diyaar u tahay inay u dhimato.